waxaa magaalada muqdisho caasimada soomaaliya kulan ku yeeshay qaar ka mid ah madasha xisbiyada qaran ee dowladda soomaaliya waxayna baaq u direen beelaha walaalaha ay ku dagaalamayeen bariga gobolka mudug gaar ahaan deegaanada wafiiq iyo sidoo kale barwaaqo qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay inay ku xun yihiin xisbiyada qaran islamarkaana ay walaac ka muujinayaan dagaalada kasoo cusboonaaday bariga gobolka mudug nuqul ka mid a qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka star ee magaalada hargeysa ayaa u qornaa sida tan madasha xisbiyada qaran waxa ay aada ugu muransan yihiin islamarkaana iga xun yihiin dagaalada kusoo noqday bariga gobolka mudug gaar ahaan af barwaaqo iyo sidoo kale towfiiq madasha xisbiyada qaran waxay baaq deg dega kasoo saareen si shuruud la-aan in lagu damiyo colaadda kasoo cusboonaatay bariga gobolka mudug waxayna baaq u direen culummada dhallinyarada haweenka iyo sidoo kale cuqaasha deegaanada gobolka mudug madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale waxay kaga tacsiyeen dadkii ku geeriyooday dagaalkii intuu ka socday bariga gobolka mudug maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star